سوماليا waxaa ka dhacay dagaal sokeeye dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha ahaa waa kala irdhoobeen 26 sano Soomaaliya ma helin hoggaamiyahay u baahnay Soomaaliya waxaa haysta hoggaan xumo leadership crisis wadannada soo maray dagaalka sokeeye sida Burundi Rwanda Congo Sierra Leone Liberia iyo xataa South Africa waxay uga baxeen burburkii ku yimid dalkooda iyo deegaankooda inay helaan hoggaamiyeyaal leh qab iyo fikir dheer oo dadkooda iyo dalkooda ay ku mideeyaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaamiye qab leh, jeebkiisa ka weyn, kala yaqaana hantidiisa iyo hantida ummaddu leedahay iyo hantida qoyskiisu leeyahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan Soomaaliya u horseedo haddii la doorto in ay hesho hoggaan wanaagsan oo u ilaaliya ummadda hantidooda, dhiiggooda, sharaftooda. Maanta waxaan u baahanahay hoggaan boogadhaya ah, dadka isu soo dhaweeya, ka badbaadiya meeshay marayso, aragti dheer leh si aan Soomaaliya mar labaad adduunka ula qabsato. Waxaanu dad walaalaa, wiil iyo walaalkii, wiil iyo seedigii, wiil iyo soodogii, gabar iyo walaalkeed, gabar iyo inaadeerkeed, gabar iyo seed dumaashigeed iyo gabar iyo sodogeed waxay u baahan tahay mideeye, boogadhaye, isu keene iyo badbaadiye. Soomaaliya waa dal qani ah, hoggaan xumo ayaa heshay, waxaan ka bixin karaa meeshay maanta marayso hoggaan wanaagsan.